iyadoo abaar ba'an ay ka jirto gudahan deegaamada Soomaaliland ayaa gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Ahmed Maxamed Haashi iyo mas'uuliyiin kale oo ka mid ah gudida abaaraha ee heer gobol ayaa kormeer ku soo maray qaybo ka mid ah deegaamada gobolka Saaxil waxaana ay ku urgelayeen xaaladda abaareed ee dadka iyo dunyadaba deegaamadaasi ku saameysay waxaana safarkooda ka bilaabeen tuulooyinka hoos yimaada degmooyinka Mandheera iyo Go'da Weyn kuwaas oo kala ah tuulada Dirimara Go'da Yar Go'da Weyn Dirir iyo Ugaasamadow sidoo kale waxa ay waftigu iyagana kormeer indhayndhayna oo abaarta la xidhiidha ku soo mareen deegaamada hoos yimaada degmada Sheekh kuwaas oo ay ka mid yihiin Galooley Cagaaray Ximan iyo deegaamo kale oo ku teedsan waxaana dhammaan deegaamadaasi ay marayeen waftiga gudoomiyaha gobolka Saaxil uu hoggaaminayo uga warbixiyey dadka ku dhaqan deegaamadaasi oo sheegay inay heyso abaar ba'an oo dadka iyo dunyadaba saameysay taasoo sababtay biyo iyo baad la'aan cunto yaraanna ay u dheer tahay xaaladda abaartii dadka wada taagan deegaankan anagu waanu deganahay waxa weeye deegaanka ugu baaleeya Saaxil sidaa awgeed waxaan ugu soo guuray dad fara badan oo togdheer kasoo guuray oo laga warhayay imika muddo dheer kan degana dadka si ay dadku kala awood roonaayeen weynigoodu way noqdeen imika waxa laakiin halkan imika ku soo haray dad 100 qoys ku dhow oo ah dad jilicsan oo aan dhaqaalan haysan xoolahooda iyo wuxuuna wada gaabiyeen oo aan meel u soconayn wixiina soo gaadhay waan uga mahad celinaynaa gobolka Saaxil iyo degmada maanta mid soo guuray iyo horta mid kaleba maanta way siman yihiin marka ku xigtaa biyihii laloo keenay ee lixda ahaa laguma kala xilan oo lama wado kuwaasiiyo kuwaana u diida ciddii horta taleefon soo dirtay ee tali cid baa loo diiday horta waa la yska wargaari ayg waxa weeyaan axmed caawl cilmi waxaan ka soo guurnay boodley cali faarax imikana waxaanu nahay beya fariisiyaanka dadkii soo guuraanu nahay dadka xooggiisa uu noqday laakiin ilaa 40 ama ilaa 100 reer oo jilicsan baa imika yaala dadkii aanu u nimi baadiye biyo wixii aanu haynay waanu la laasanay imika isku mid baanu nahay wixii yimaada waxba lanaga ma laha salaadiin ka tirsan bahda dhaqanka gobolka Saaxil oo iyaguna qayb ka ahaa waftigan ayaa ka hadlay dadka ay abaartu saameysay iyagoo kula dardaarmay inay ilaaliyaan dadka soo guurtada ah ee deegaamada kale abaarta uga soo hayaamay ee la degan oo muhiimadda biyo waraabintana iyaga siiyaan waxaad ogtahay ma kuu sheegaa halkan waxaynaan ogeynaa inuu isu sheegnaa ma jiraan xaaladii abaareed ee biyo la'aaneed ee uu gudoomiyuhu u socday uu baan ula soconay gudoomiyaha iyo waftigiisa waa nooga mahad celinayna dadaalka ay sameynayaan maamulka tuulada oo warbixintooda aan horuhayay qaabka ay biyaha dadka ugu qaybiyaan waa nooga mahad celinaya in cid kasto jilicsan biyaha ay gaarsiiyaan abaarta balaalan in ilaahay inaga soo jabiyaan ilaahay ka baryaya dadka waxaan leeyahay isku tiirsanaada oo istaakulooya man laa yarxamu nnaas laa yarxamu llah qof aan dadka u naxariisan ilaahay uma naxariisto haddaan idinku aysu naxariistaan baa naxariista ilaahay idin jirtaa si guud waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada reer Saaxil meel kastay joogaan ganacsatadooda qurbajoogooda iyo cid kasta oo hawshan gacan ka geysanaysaba inaanay dhayalsanin ee ay dadkan soo wada gurmadaan oo ay isgalaas isaga wada abaabulaan horta biyoolatiga dagaal weyn iskalanaa waxa la ninka soo guuray ee bare dagaalkiisii ka yimi ayaa mudnaanta koowaad leh dagaalkiisii buu ka yimi cid garan maayo cid wax ka amaada garan maayo cid uu maxay hayday booyadan iyo amaahay garan maayo dhammaantii imika intiina aan garanayo nin waliba booyada uu garanayaayo ka maanta saxaa hayday yidhaahda lacagta waan ku keenayaa iishub uu shuo booyadihiin waa garansa laakiin ninka aan booyada garanay meesha ka yimi hadduu idinku duloobo dhibaatadeeday leeda ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Ahmed Maxamed Haashi iyo ku-xigeenka duqa degmada Berbera Nuur Cadde ayaa iyaguna sheegay inay maanta u sidaan 350 booyadood oo biyo ah oo ay ka heleen guddida heer qaran ee abaaraha markastana ay garab taagan yihiin dadka abaartu saameysay wax kastoo la soo gaarsiiyana ay iyaguna u keeni doonaan in waddanka oo dhan dhibo abaari ka jirto innagoo og dadka soo guuraya jilicsan ee halkan jooga haddana waxaynu ku dadaalaynaa maanta wixii la gaarsiin karo in la gaarsiiyo taas macnaheedu waxa weeyaan gobolku markii uu tashaday maalintii hore kormeerka halkan lagu maray biyihii gobolka waa la qaybiyey degmada Go'da Weyn oo ay la socdaan labada magaalo ee Dirimara iyo biyo fariisinka 90 booyadood oo biyaha gobolka laydinka soo qaada
abaartuna kulliba dee heer bay taagan tahay. Gobollada dhammaan Soomaaliland waa laga siman yahay, inaguna ka mid baynu nahay, taa xugaal baynu wada nahay. Waa markii labaad ee aanu soo marno tuulooyinka iyo degmooyinka. Markii hore waxaa idin soo maray guddidii heer gobol ee abaaraha, ka hortagga abaaraha oo biyo dhaamiska ka hor idin soo maray. Waxay ahaayeen ciddii soo sheegtay inaad biyo u baahan tihiin. Inagoo taa ka duulayna, wixii hore idin soo gaadhay idinkuba halkan ka qiraysteen waa wax weeyaan, dee waynu qaybsannay intiinii biyuhu ku yaraayeen. Biyahan dambe maanta guddida ka hortagga abaaraha ee heer qaran baa inoo soo dirtay. Waxay ahaayeen 350 booyadood, gobolka oo dhan baa loo qaybiyey. Wixii idinku qaybay imika waa tii guddoomiyaha idin sheegay imika. Way idiin soo dhow yihiin. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Star TV Berbera. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.